السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إذ لهان تيم بآخرتها هودا نقرد يسان إساء أي كسو دوادا وربحان كوبان هون إذن كقد يارن لاي خلقا أي مرايسو دورشد حلقا مدحتنا مدى دلقا سوماليا هولوغو وضوه سيديد فبرايو هين أي كقب سونتو مقالة مقدشة عاصمة دلقا سوماليا حدا بدك يستيح محاي كرات هاي دورشد مدحتنا مدى دلقا سوماليا هيا سيديد فبرايو لغو وضوه هين أي كقب سونتو مقالة مقدشة maalmo kooban oo naga xiga doorashada madaxweynaha dalka Soomaaliya waxa jirta dhaqaalaha ay bixinayaan wadamada Itoobiya iyo Kenya taas oo ay ku raadinayaan masaliixda wadamadooda iyo sidii ay u xalaashan lahaayeen dhulalka NFD iyo kilalka shanaad oo ay xuquuq ku kala haystaan labadaan wadan dhaqaale xoogan hayay labada wadan si qarsoodi ah u bixinayaan si looga taqaluso shakhsiyaadka ay ka cabsii qabaan in ay la xisaabtamaan kuwa oo hadii ay ku guuleystaan xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya laga yaabo in ay soo laabato midnimadii dalka Soomaaliya sidoo kalena qaadan doono rabitaanka ummada Soomaaliyeed waxaa cabsi xoogan laga qabaa in ay xumaato xilaaqaadka siyaasadeed ee xilligan u dhaxeeya wadamada Kenya iyo Itoobiya oo dhinaca ah iyo wadanka Soomaaliya taana waa mid qasabtay in labada wadan ay iska kaashadaan dhaqaalaha ay ku bixinayaan doorashada xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya wadanka Kenya ayaa difaacanaya biyaha Soomaaliya ee ay muranka gelisay iyo sidoo kale dhulka ay u baxsatay gobolka waqooyi bari Kenya balse Soomaalidu u taqaano NFD halka dowladda Itoobiya ay difaacanayso dhulka ballaaran ee ay ula baxday ismaamulka Soomaalida Itoobiya balse Soomaalidu u taqaano kilalka shanaad waxaana ahay labada wadan dhaforada la haystaan cidda ku guuleysan doonta xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya waxaa jirta wadamo carbeed oo ka ag dhow Kenya iyo Itoobiya sida Masar iyo Imaaraadka waxaana labadani wadan ay ku howlan yihiin sidii uu madaxweyne ugu noqon lahaa shaqsi u fududayn kara danaha ay ka leeyihiin dalka Soomaaliya sida aad la socotaanba dowladda Imaaraadka waxay faraha kula jirtaa awoodda militariga dalka Soomaaliya iyadoona ku bixiso dhaqaale aad u badan si Soomaaliya ay ugu laabato dhibaatooyinkii ay ka soo gudubtay waxaana Imaaraadku ku howlan yahay kala fogaanshaha ummada Soomaaliyeed bilowgii sanadkii tagay ee 2016 dowladda Imaaraadka waxay gaadhay dagaal oo aad u tiro badan ugu deeqday dhammaanba dowlad goboleedyada dalka ka dhisan taa oo ayna wax wada tashi ah kala yeelanin dowladda xilligaasi jirtay ee Soomaaliya oo uu madaxweynaha ka ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhanka kale dowladda Masar ayaa fiirsanaysa ilaalinta masaliixda ganacsiga iyadoona ka cabsi qabto hadii uu xilka qabto shaqsiga sida weyn loo taageersan yahay in dhaqaalaha beeraha wabiga Shabeelle uu ku imaan doono hoos u dhac dhankooda ah taana ay sababi karto in dalka Soomaaliya uu gaaro isku filnaasho uu kaga kaaftoomo cuntooyinka kaga yimaada dibadda sidaasi darteedna dani uguma jirta dowladda Masar doorashada shaqsigaasi isku soo wada duuba dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ku jiraa xaalad kala guura waxaana shacabka Soomaaliyeed ay indhaha la raaciyaan shaqsiga ahnan doona xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya iyadoona doorashada xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya ay ka dhiman tahay muddo ka yar 11 bari oo keliya hadaba dhegeystayaal warbixintaasi waxay ahayd warbixin aan idinkugu talagalnay inaan idinkula socodsiino xogta halka ay marayso doorashada xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya oo dhowaan la rajeynayo in ay ka qabsoonto dalka Soomaaliya waxaa idin la socodsiinaya anigoo ah Saabir Cabdiqaadir Ruuseme Saabir Horansi inta aan warbixintan warbixin la mid ah ku kulmayno.